taliska guud ee ciidanka booliska dowlad goboleedka Jubbaland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa ka hadlay shir ay la qaateen saraakiil ka socotay ciidamada ATMIS qaybtooda ka howlgasha deegaanada maamulka Jubbaland. General Maxamed Cabdi Xujaale, taliyaha guud ee ciidanka booliska Jubbaland oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay, ayaa ka warramay waxyaabaha kulankan diiradda lagu saaray, wuxuuna sheegay in deegaanada Jubbaland ay ka bilaaban doonaan howlgallo kala duwan oo lagu xaqiijinayo amniga. Waxaa noo hagaagay, maxaa naga hadlaysan, maxaada noo dhiman, waxyaalaha laga hadlayay maanta shirka taasoo daaranaa si wanaagsan maana wax walbana la iskula meel dhigay. Waxaa dhimanna in maxaytay loo dhammaytiro dhinaca loo socdo iyo waxaa dhiman sida loo xarayn lahaana qaabkeeda saasaa laga wada hadlayay maanta sidaasoo daarana shirka. Bismillaahi, aad baan mahadsan tahay. Arrintaa hor baa looga hadlay wasaaradda diinta iyo cuqaafta, wasaaradda amniga, cid kasta oo qorsheysay, wasaaradda haweenka iyo xuquuqda insaanka, looma kala maqneen odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Jubbaland, waxweyne ku-xigeenkii labaad ayaa shirka dandaaminayaan filayaa. Dhinaca kale, taliyaha ayaa fariin u diray bulshada ku dhaqan dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaasi oo uu faray inay ka digtoonaadaan waxyaabaha anshaxumada ee lagu baahiyo Kismaayo iyo deegaanada kale ee Jubbaland. Wax islaamnimada ka baxsan ama anshaxanaga ku xun ma qaadanayno, mana qaadan doono. Cid kasta oo isku daydo dhaqan xumadaas, waxaan u malaynayaa inaan tallaabada ugu habboon annaga ka boliis ahaan ay naga qorshayso aan ka qaadayno, annagoo awaamirta madaxda qaadanayno, annagoo sharciga annaga wax na faray fulinayno, annagoonan ogolaanayn in cid lagu xadgudbo. Haddana diinta annadii iyo anshaxanaga iyo xishoodkanaga iyo xurmadanadii iyo asluubtii aan leh waxay ku xadgudbayana iyadana waxay tahay waajibkeedan marinaynaa iyadoo wax walba loo mari doono dariiqa ay leedahay iyo wasaarad walba waxay qaabilsantaha loo marayo. Booliskana wuxuu ka qaadan doonaa kaalinta ugu weyn ee amniga iyo arrintaa ka qaadanaya. Ilaahay ninka ka xishoon waayo, annagana ka xishoonayno. Ummadda Islaamka ah ee reer Jubbaland waxaan leenahay Ilaahay aan ka cabsano. Dad Islaam aan nahay, waa la isla xisaabtami doonaa. Dhallinyarada nin walba guriga uu ka soo baxayo wixii uu kala soo baxo yuu yahay, arday walba dugsiga uu ka soo baxo uu kala soo baxo yahay, cunug walba tababarkii uu gurigiisa kaga soo baxo hooyadiisa iyo aabihiisa yahay. Cabdiraxmaan Guutaale, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.